بسم الله السلام عليكم دمانتين مركا وغوري سوحا مهد له الله سبحانه وتعالى مركا لبعض محمد مهد علينا يا دمان بارلمان كشرفت له او اي اقلاضي انان مانتا حلكا سيقو امنان وحن كلا مهد علينا يا شقالها دمان او ميشي وذا جوغة بعد صحافة عيدا مضى اي دمان اهل جوغة آدي يا مهد سنتهين waxaan kale oo aan meeshan hadda caawo ka iraahdo oo badan ma jirto dadaal badan baa la ila soo wada galay dad aad u badan oo aad u badan oo ila soo dadaalay baa jira asbuuciyo iyo dhowr bilood idinkana waxaan idin leeyahay jasaakallah midda kale waxaan ballan qaaday oo hadda koor baarlamaanka iridiisa aan ka akhriyay khudbadaydii ayaan weli waxaan leeyahay waxay ku jirtaa social media intii aan sheegay inaan ka shaqayn doono soomaaliyana waxa danteeda aan ka shaqayn doono ayaa weli ballanti hortiina ka qaadaya aad iyo aad ayaa u mahadsantiin iyadoo la soomay yahay saaka la yimi cishihii la dhaafay la wada daalan yahay jasaakumullaah dhammaantiin ilaahayna wadankaa inoo hagaajiyo shaqo wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu